Crano, prefiri warka marka lagu soo qoray. Ilaan martida cusub waxaa cashada loogu casuumay. Shuraakada cusub ayaa la go'aaminaya Soomaa. Haddaba aan aragna wax meesha iska dhici doona. Waan la dhacay. Hay albi, maxaad qabatayna? Ugu horreyn saaxiib shantay siix. heshiiska waan ku guuleystaa ku dhex midada kaleeta waxaa rabaa dadkaas dibadda ka imaada in caawa casho fiican loo sameeyo dadka halkan jooga o dhan waxaa rabaa kuugu wanaagsan xagga loo diro waxbaa ka cabsan wax walba waa diyaar balse waxaan rabaa jiif kuug caawa in aan helno waaba arrintaa rabin aan kala hadlo jiif kadiin qof isla shaqaynayan ayaan tamaam waan isla wada hadalnay waa nin caana dadkao dhanna way wada yaqaanaan waxay haata saacad kadib uu imaanaya walaal super xooga xafiiska hoolo badan i yaallaan haddii aad wax u baahatana waa ila soo hadli kartaa okay ku hambalyanaya walaal gonja mudane berig waan ku maqlaa soo hadar murtiya oo khaasa waxaana kaa rabaa in aad soo dhaweyso okay waaya mudane okay shaqada ilaah kuu fududay kariye cusub ah beelo waay ahay dhammaan shaqo wadaaggeyga waxaa loo baahan yahay adinkoo dhan taxadar lahaataan sababtoo annaga shaqada muhiim ayay noo tahay tan kale waxaan u baahanahay aniga inaad samaysaan yarta adiga midaas inaad isku dhibtaba looma baahna ma fahanta macanto ya ahalba wuxuu heshiis la galay kariyo cusub ma fahantayna adiga inoo kasoo bixi karin ayuu arkay albi ma joogaane ha wuu jooga xafiiskiis ayuu ku jiraa booskan qofka la dili keen aniga u qalmee maxaa dhacay jiif qadiima soo laabanaba miyaa booskiis marka ninkan la keenayo albi jiif kale miyaa caawa imaanaya ii sheeg bal ha maxaa dhacay albi aan ku weydiiyey adiga bahdilaadeeda maxaad ka heshaana marka hore marwaseelaan ayaad arrimaha ninkayga hore been uga sheegtay haddana anigoo shaqadeeda haysta ayaad jiif kale iiga korkeentay maxaad rabtay inaan hooyadee u sheegay ii sheeg bal ma waxaan dhihi lahaa nin xumo daroogada ka ganacsado maafiya ayaa daba socda daba taas dhibaato malaan meel ii dhig laakiin jiif kadiim aniga ayuu jikadan igu aamin wuxuuna hubay shaqadeeda inaan qabsan karo waan ogahay neva si fiican ayaa nala socdaa taas balse i dhegeyso caawa habeen mudane albi anaga si fiican ii dhegeyso inay muhiim kuu tahay in kale aniga ma ogi laakiin booskan aniga xaqu leh neva mudane albi jiif kadiim aniga ayuu meeshaan igu aaminay wuxuuna hubay shaqadeeda inaan si toosa u gudan karo tan kale hadda adiga ayaa kuu taalaa go'aan gaar meeshaan aniga jiif ma ka sii ahaadaa mise shaqadoo dhan ayaanba isaga tagaa neva kambaniga kara hoon caawa waxa ay qabanayaan dabaaldeg yar xaflad ay ugu talagaleen in cunto loo sameeyo ay rabaan adigana halkaasaad reception jiif ka tahay sideena aniga banaanka ma jiif kale qoraa taasaan kaala hadlaya maantana laakiin janison kugu sharxo maadaaba isiinayaba sidaas darteeda maadaama aan u baahanahay qof kale oo booskaaga sii buuxiyo ninkaan si ku meel gaara ayaan usii dalbaday waa intaas oo keliya balse adiga dhiiggaad isu karisabe waan ogaaday caawa meeshaas ayaa adiga lagaaga baahay adoo chief cook ah waayaha mudane albi haddaba gurigaas ayaan isku arki doonaa waayaha waan sii baxaya hadda fudeedkaa kabata janis igu dhegaystama way siinaysaa neva run ahaantii arrintan waa rabay inaan kuu sheego iyo sida ay wax u jiraan laakiin waqtigaaba cariiri iska noqda soomaa waxay ahaataba adiga raashinkaaga iyo qudaartaada iyo waxaaga waa inaad iska diyaarsataa laba kalena hore usii kaxaysataa jikadaas kale waxaa lagaa rabaa raashin dhadhan leh inaad ku samayso waayaha mudane beerke shaqada ilaaha kuu fududay narjiis yaa waaya qof ka yimaaday marwaseelaan kor ayaan usoo wadaaya ii sugbal marwaseelaan galab wanaagsan albi ay soo diray waxaana i dhahay cashaan ku casuumay isla hadda marka hadda adiga inaa isdiyaaris ayaa loo baahan yahay inaan isdiyaariyo waqti aada fara badan ay qaadanaysaa hoos usii deg isii sug okay laakiin wiilk
walaalkayga albu waxba ima uusan sheegin isagu wixii sheegintan siduu ku samaynayaana maxaa jiro laakiin sidaan weligeed ma dhici jirin bee waa macquul walaga yaabaa Nargis maxaa kugu dhacna neefa gurigan weligaa maadan arkin miya shaqo ayaad u imaaday ee ma aan inaa gurigan degaysid waxbaa firfirino indhaha iska xanuujin okay mudane albi adiga gurigaaga iyo darjiinadiina iyo beertiinaba aad u qurux badan tahay gurigan gurigeyga maaha neefa waa guriga waalidiinteeda mudane albi maanta markii aan maqlay adiga jiif kale inaad keentay xoogaa waan xanaaqay waana kugu qayliyay igraal noqon ka xumaan laakiin aniga kama aanan xumaan sababtoo ah shaqadaada in aad aad u jeceshahay oo waliba aad adkaysanayso booskaaga ayaad i tustay taasna kama xumaana waa ku farxanay baa runtii aadan ku aaminsanaa ay aad shaqadeedan ku laabanaya maxaa dhacay asxaabee anaga waan qasaarnay maxaa dhacayna firinjeerka malaayga la soo geliyay wuu halaabay feeri sidau u shiiray malaayga dhan sidaana wuu urayaa uf sidee aniga u yeelaa aniga horaan kugu sheeg waxaan ku dhahay war adiga sidaan maxaad u samaysayna aniga sideen u samayn karaa hasameenin ayaa ku dhahay waxaan adiga ayaa ka dambaysay intaadan samaynay ka hor maxaa igu sharxaado keliya ayaan leenahay farxad ee shaqadan waxba nagama gelin ma fahantayna neefa shaqada ilaahay ku fududee baay booskeen hadaan aniga joogi laha waxaan ma dhec lahay wariyaa adiga wax aad tahay malaha shaqadaada adiga ayaa ku ciyaaray jif mar uu turkaana rabto inay kula hadasho marwo eeje run ahaantii gacanaha ku taagay khataraa tahay waqti gaaban ayaa wax walba ku qorshaysay xafladanaad ku dhigtay khataraa tahay adiga laguma aha marwo laakiin wax walba haddii aad adiga garab igu sii laheen aniga waxba iima fududaan lahayn soo maaha run ahaantii adiga maadaama shaqadaada ay sidan u wanaagsantay aniga waxaan ku fikiray meelaha noocan iyo shaqooyinka inaadan u qalmin adiga tusaale ahaan intee layga baahnaa tusaale ahaan aha maqribkii cuntada adigaa karinaya soo ma ahanna ii sheeg bal aha laakiin waxaan kuga xasuustaa maqaayadda albi soo lama shaqayn jirna adiga run ahaantii aniga ma xasuusta laakiin waxaawaay horta magacaaga muxuu ahaa neva aha mrs neva neva waad la socotaa soo maahan habeenkana caawo ah habeen aad qaas waa inuu annaga noo yahay haddaba waad xalli kartaa soo maahanna arrimahan marwo gabadhan aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay albina zaa'id ayuu u aaminsan yahay cuntadeedana mar ayaan janis u helay inaan dhedhemiyo waxaan buu malaynayaa jiifka xitaa inay ka qatarsan tahay aha iga xumaan marwo turkaane aniga iyo shaqaalaha kale waan isku xirannaa wixii awooddeenana waan samaynaynaa aha laakiin awooddiina waxyaabo kale waa inaad ku sii dartaan xitaa waxaadan awoodin waa inaad ku dartaan maxayl waxaa rabaa habeenkan in laga yaabo waxa laga yaabo inaad samayseen macnaha dhacdo xunu habeenkaas nasiibka kula kulmiya ahayd horta nasiibka aniga aadan u aaminsanahay
لكن عاوة حسميني سلما فلا إنا إيقا دكتان ربها أوكي مروة نيفا هرتو شغل ذي إلها كفوذي عاوة نوحن أمالينا هبين أذقن يكونوا غنيسا أهولول مروة تركاني عاوة حنكو حقي جينا يا مرتدة إي أذيب إنا راشينك كيلي دونتان هذا نشغل ذي ذا إيان كلابنا دمع عموات كلاب كرتا هاي دقسياب اس ديار سيلا ما فيلانا بيقى دكتور نهانتي ما سند هوي تركاني مغانا امير هاي احوغا سيدان ما هموكتها انسان لدى هواي اولو توسيو سيدا صح مو اوغين باني اهن اقرا على نقضة احوغا اني درجيني ذا انسك سيتقايا اوكي واي هاي مروة تركان اقرا النقل ما دامه سيقل دن انقل هادلي حقيقة مالمي لصودا في مالمي ادبي وحمايان سيقل دن انقل هادلي وكرا لقلنا اللي باتم الله عادي وان دريم كرا مالمات حقا نيرفا اني كووكا عسانايين وحن كفر حسنا ما دامه دي فانتي ما اخان علاقات كينا هادي وسيح مالله سيدا شقاد اي شقال الله بانكو حلين لاني اهدر محان سمينا جيف حال كان ياخي محان سمينا سركان adig waad taqaan sama miilooga sidoo la sameeyo amaru ku dhaqaaqay marka adigana kulli miska sidoo la sameeyo waad taqaan sama dhaqsa sameey okay way idigii sriid oo liif wad safi aan ugu badiya okay dhaqsada asxaabe hooshiina qabsada inta kale aniga dhameystiray okay dhaqsa adigana shaqada aad raaco asxaabe aniga waxaan u baahanahay miiloo hor miiloo ka wanaagsan in aan diyaarino familkana aan soo jiidana dhaqsada marka dhamaantina jif wax baa kul walina واو مروة سيلان ما انت اديت وقروح بدنتا الكم اركتا كده هاي رنتا ميا ان ما نقروح بدنا هاي نرجس الا يا هدا اني وان وررسنا مدخي غور كسو قادن لاي ويلكي هدا وخي غتل غلا و اي شيغي جير سو ماها دور جيران وحتى تليفون كي ما قبناي انه مشغول يا لا يا سماها اها وا لا يا با Sasa Regina. Martida sharaf tale waadin salaam. Una sharaf leena waadin soo diyaarina. Runa hanti meeliga hore aan ku tashanayna hadii aad tiin waxa ay noo tihiin marti khaas ah oo sharaf leh anagana cunna khaas ah idin sameeyna wuliba sharaf leh. waxaan rajaynayaa in aad ka heli doontaan cunadan marka aad cuntaan waxaan soo diyaarisay jiifteena haddana caafimaad ku cunaa barki meenu gormey la bedelay kaloonki aan keenay laba daqiiqo kadib wuu halaabay saaxib haya saaxib caafimaad ku cunaa eja quraxda dadkan daa ka gridirta sababtoo dadku dhan adiga ku hadlayaan maxaa dhacayne sidee wax u jiraan ee sheekba maxaa qaldan macnaa dadka meeshan joog midib background ku yinaad muddo meesha kaliyaga ka ifaayo quraxda ka sii qurux badan tarnaati mahad sanad emir hey moodo freesanana aha dabcan okay albi ina kayga waxan jeclaan lahaa cuntadan aad ka macaan ka badan leey qofka soo agaasimay ee soo abaabliyo qofka gacantisa ku kariyeyba inaan arko haday macquul tahay ina kayge qof talent le weeyaan gacmihiisa allah u daayo mahadsanid aba laakin chief kadiimaha qofkan waa chief kale neva ayaa lagu magacaabaa
هرنا طبعا وضرك لن تاديك مقاعد دمرك دي ماني سواد أركت سوما وحن جعلان لها إنا ستو سوقو مهد علي قفكا هانيقو إنا كي تمام فرحات نيفا ميقو ياري كرتانا وحد كده هسا مدن قاسم عيارو إنو سيقاس عديو كولا ويه مدن قلبي نيفا مدن قاسم اي مدن قلبي حرمان عديق إنو كواركان اسكراف جيف متكلت أنا قاح لنا اسكباح ما ستا أوسلان هيا أصحابي وإذن كو كالسونة هواش على سيوة ذا أهوك سلام مدني سودو بان كلها يا شيف sidaan filayo khibradane adiga ay gaar ku tahay Soomaa en ha aniga asxaabteena aan wal diyaarinne en waxaan jeclaan lahaa run ahaantii adiga si khaas ah inaan kuugu mahadceliyo en sida runta maalintii horeysay en anigu adiga ku arkay waxaan ka aaminsanaa fikrad qaldan ayaa ahayd nagraal noqomudana waxa aad dhacdo xun aad ku soo beegantay dhigaysa gabadhaydi maqaaxida horta wiilkaygu waa asaasay oo kaliya laakiin aniga ayaa ka dambeeya sida darteedna weeyaan waxa ay dhibaysaa qaab xun hadan arko isagoo shaqaalihiisa maqaaxida jooga ula dhaqmaya waana taa en mudane irmeeso waxa way en mudane waxa way en waxay noqotay inanteedii waan anigu fahmi karaa waana la iga dhaadhiciyay laakiin adigu dadka aad la ganacsanayso waxaad ogaataa inaad wax walba kala kulmi karto balse inanteedii mid aan kuu sheego adduunyadani waa iska wareegto waxay dhici kartaa maalin maalmaha ka mid a inaad meel kale adigu u shaqo tagto waxaad samaysaa kelida go'aan intaanad gaadhin inankayga albi waa inaad la tashataa sababtoo ah kalsoonidaydoo dhani waa isaga sidaa darteed ma doonayo waxyaabaha yaryar in adiga ku dhaawacaan taas ma dhici doonto mudane mahadsanid mar kale ayaan inantadii kaaga mahadcelinayaa cuntadan macaane sida gaarka adigu aad u samaysay albina waan la hadlayaa sidoo kale mar kastoona xaflad gaara leenahay cuntada sidan u macaanna kama maaranno waa ku mahadsan tahay adigaan mudan marwa neefa waan ku hambalyeynayaa runtii sidaan kuuri samee baad samaysay waad mahadsan tahay gacmahaaga allah kuu dhaafa neefa chief dadka o dhan ammaantooda waad ku guulaystay waana soo jeedata runtii mudane albi adigana waad mahadsan tahay ahay caafimaad ku cunteeya maasanati igaraali noqdo xayr halo waan ku maqlaa haa dabcan laakiin hadda mashquulanaa marka lama ku soo wici karaa dooraaliya aha waad maasantaa waaya dhegeysal wax soo saarkaaga waad ku guulaysata adigi bandhigaagana aad buu qurux badnaa runaanti walaal horaan kuugu sheegay waxaan qabanaya aniga kambanigaanu qabanayaa ee aniga waxaan si qaasa u qabsanaya maaha ma fahanta waan ka dhegsanaa walaal middanna waxay ku sahlaysay kursiga shirkadda adiga gacantoodanaad ku maamusha maya walaal ujeedkayga inaan kursiga shirkadda ku fadhiista maaha aniga maqaayadeydan ku fiicana gurigan gurigi reer karahoon maahan oo maxaa dhacay ha maru seylaan maxaad meeshan ii keentahay marka mudan albi ayaa idhah hooy halkana waa inaa keenta adiga meeshaana miiga hubtaana ha waan hubaa marwo waayahay Thank you.
asxaabta sharafta leh halkan isugu timid waxa idiin sheegaya mid iyo labaan doonaya inaan halkan idiin ka soo jeediyo. Idinku dheereyn maayo faalladayda, waxoogaa waxaan idiinka faalloonayaa shirkadahan kaarhuun. Waxa weeyaan abka abbaa la soo waday, waana lagu soo dadaalay run ahaantii. Jiil ba jiil waxaan doonayaa inta hadhayna in lagu sii dadaalo oo horumarkiisa aad loo sii badiyo. Run ahaantii halka uu maanta soo gaarayna iskamuu soo gaarin. Run ahaantii dhibaatooyin fara badan iyo wadooyin badan oo jajaba oo burbursan baa loo soo maray. Maantana waxaan aad ugu faraxsanahay awowyaasheen kumbaniga halka ay soo gaarsiiyeen, aabbahay sidoo kale halkii ay soo gaarsiiyeen ay wanaagsanayd inaanu annaguna halkii uga sii wadno kumbanigan kaarhuun ayaanu doonaynaa. Waxaana sharaf noo ah idinkoo Ameerikaana maanta inaad ka soo qayb gasheen inaan shirkadayada horumarkeeda aynu ka wada shaqeyno, aynu ku shirkowno. dhammaan dadka sharafta leh ka soo qayb galay xafladdan waxaan u sheegayaa wiilkayga Albi Kaarhuun inuu sababteeda leeyahay kumbanigeenu inuu horumar gaadho inay dadkana halkan ka soo qayb galaan. Isagaa loo mahad celiya ayaan idin leeyahay mar walba. Albi maxaad meeshan ka soo doontay? Adiga la ma ii yeerno maxaa dhacay? Soo daro wal ima aadan soo dirin oo ma aadan dhihin halkan keen. Darawal ani ma darawal kuu soo diray hooyo, laakiin wiilkayga darawalka guriga iigu imaad isagaana halkani keenay. Laakiin hooyo aniga waxba kamaanan ogeyn inaad imaanaysid. Mara Seelan fiiri asxaabee Seelan sarguum waxaa la dhahay Albi Kaarhuun hooyada dhabta ay foolata waaye. Waagii hore Qaasin Kaarhuun jecel u dhexmara, sidaasuna asaga ku dhashay. Ka warama ee hooyadiisa dhabta Seela Sarkun waaye. Dadkan maxay rabaan wiilkaygi? Hooyo dhaqsi meesha waana isaga baxdaadiga soo soco. Mudan Albi, waxaan maqlay Seela Sarkun inay hooyada dhabta ah maxaa ka jira midaas? Mr. Qaasin, aabaa dhabta inuu yahay. Labadooda xiriir qarsooda ayaa ka dhexeeya, sidaas darteed ayaa adiga ku dhalatay. Arintaas wax nagu sheeg, xiriirkaas ilaa hadda ma socdaana? Hooyo aamus nakeen meesha naga wato oo ku bareyso. Hadoo mid samee meesha sharaf darra ayaa ka socotay. Turkaan istaji adigu, waxba iminkama samayn kartid. maxaa naga xishoonaya? Sababta naga xishoonaya ma sheegi kartaan? Waxaad maqasheen waa sax. Seelan Sarkun waa aniga hooyaday. Fanaanadii waddankeena loogu jeclaa ayaa aniga hooyaday. Sidee baa naga xishoonaya in aan dhaho hooyaday? Waa wax laga xishooda miyaa ii sheegay? Waa maxaa qorinaysana sheeg? Waxaan qarinayaa ma jirin, anaa idiin sharaxaya marka hore dhegaysta. Qoftan waa aniga hooyada, waana ku faanaa. Ma fahantiin? Seelan Sarkun waxaan ahaa wiilkeeda, hooyo Turkaanna waxaan ahaa wiil. Intaas oo sano ay soo korinayso ilaa hadda ay gacanta ku haysay. Tan iyo maantan meeshan taagnay ayda isoo gaarsiisay. Nakeen hooyo. Bas waa mahadsantiin. Wixii waraad aruursan kartaan waa aruursateen Soomaa. Iska baxa hadda socod. Mudan Qaasin, xiriirkan muxuu ahaa noo sheeg? Jacaylkiina ilaa intoo socdaa. Mudan arrintan maxaa ka leedahay adiga? Aniga iyo wiilkaygaba wixii jiray waanu idiin sheegnay. Arrintu intaas u baahayd, halka ayaan la dhaafin waxban ayaan la sii qudqodi baan idin leeyahay. Ah
idigeesta meesha banaanka wax ku dhacay ay ogaaleedeen wayaab leedeen ugu dhahay wax yaab la dhacay waa bakaaya warbadnadan waa lagu nacaama is dheesid ma adiga iyo qowad ku saxantahay waxad ku fikiraysid ma ogaay laakiin maama turkaan albi hooyadii soomaa ahayna tii kalabida keesaysa oo risaal dhaha ayaa dhashay ka waramahay asxaabey soo ma xasuustiin tii maalinta maqaayada la furay imaanaysa naftirkeeda waaya ku dhahay haa ayadu waaye kaala adiga maxaad ku hadlaysaa taas sidee macquul ku tahayna aniga looma baahna meeshaan nimaado qalad weyn ayaan galay waxuun ayaan sameeyey intaan sameeyey inanka fikirayeed bis waxuun aan sameeyey aniga salaan waan ku baryaa isdiji adiga caafimaadkaagu keliya ka fikir waxyaalahaasa ku mashquulin may aniga waxaan ka fikiri kara malahan isagu dhasiyaabad meesha inaan isaga tago waa ma joogi karaa anigaadigana hadda meelaad aadi kartid malahan u kaadi bal hoos kuu saxafada joogan darawla ku imaanayo oo gurigaaga ku geynaya isdiji marka may aniga meeshaa ma joogi kara waan ka tagaya inaan baxwaay naye awood ku siiyey gurigaga inaad timaadidna aniga ma aanan ogeyn meeshan xalfad inay ka jirtan inayaa imaad wuu isaa kaxay halkan ayuunay keen aniga waxba kama ogen doqonnimadayga tanaaya ma waxaad leeda wax kasta maana ogeyn wax kasta waad la socotay adiga qalad baan galay aniga warbaahinta maxaad u sheegtay aniga waxba saxaafadda ma aanan u sheegnay ahmi waan ku baryaaya marwa turkaan isdiji waan ku baryaa xoogaa waad aragtaa marwa seelan inaad murugaysan tahay naakale adiga yaa kuguurina soo dhex galdee meeshan ka dhaqaaji may ma baxaya aniga mudane albi ayaan ballan ka qaaday naa bax baan kuudhi mudane albi kaale adiga mudane albi ma aragtayna ii sheeg bal maya haye sidee wax u jiraan hekaale aniga been kuuma sheegaayey aamin waxaan dhan isfahan dirre ayay ku dhaceen nin ayaa isawada halkaan u ikeen aniga waxba kama aanan ogeyn arrimahan wax kasta si fiican ayaad u ogeed adiga waxaanad la socon nin haba yaraatay ma jirto ninkaygana adiga ogxaas iyo cunug inuu leeyahay ayaad dhexda kaga soo dhacday waan uga asaxaas la ayaan guursaday xiriirna waa uuna dhex maray laakiin markaas wuxuu idhaa qaasim xaaskayga xiriir wanaagsan naga ma dhexeeyo isaga ayaan aniga been ii sheeg waana aaminay wuxuu igu dhaha anigii qoftaas iskuma wanaagsan waxaan rabaa anigii adiga inuu xiriirna dhex maro turkaani aniga jacayl ayaan u qaaday jacayl ku tidhi naa waxaad radinaysaa jacayl maaha waanad ogeed inaan yar inuu ii jooga aniga aniga iyo qaasin iyo inankayga nolol fiican ayaan ku nooleyn adigana noloshaas mad noo quudhiweysa waxaad doonaysaa inaad baabiisid aniga familkayga ayaad rabtay inaad baabiiso anigaba hooya ayaan ahay cunug yarna waa wii joogaa laakiin hadalka qaasin mayaan aamine xitaa wuxuu igu dhaha waan isfuri rabnaa hadalka qaasin maalintaa uu ilaa haddaanan aamin lahayn waxaan ma dhici lahayn waan aamine aniga qaasim inuu iska kaa haysto ayuu hadalkaas kuu dhahay laakiin anigu runtan kuu sheegayaa wuu kugu danaysanayay labadeedna aniga ayuu i doortay midna aan kuu sheego horta noloshiisa aniga ayaa ku jiray si kasta anigaa iska leh adiguna waxaad doonaysay boosaanad lahay intaad isku cidhiidhisid inaad soo gashid ha ka yaabi baan ku idhi waxaa tahay hooyo inankeeda hooyo inuu dhaho ka xishoonayayaa tahay waxaad horran usoo sheegtaba tan waad ku qaldantaa wiilkaygana dadka hortooda ayuu igu doortay wuxuuna qirta aniga hooyadiisa dhabta inaan ahay saylaan oo keliya ayaa hooyo ah adiga isku sawir haddaad doonto ka dhig familkaaga inuu ka tirsan yahay laakiin waxaas wax micno samaynaaya ma ahan ku leeyahay macankaba waayahay haddaba runaana ogeyn hadduu ogaado bal ka waran maadaama la ogaado hooyadiisa runtaa inaad tahay adiga runta barnaanka loo soo saarayaa saxafiyiintii waa la hadal waxaan waxbaha ka soo qaadinayna laakiin waa soo daabacaynaa ayay dhaheen ha soo daabacaan hadday doonaan maxaa ku jaban hadday soo daabacaan runtii laba jeerba waa la ogaa lahaa arrintan soo maaha haddana haddii la ogaado waa wari wanaagsan waxbu waa fahmi la'ah eedsilaan halkan maxaa keenay waxay igu tiri darawl adiga kuu shaqeeya ayaa gurigayga igu yimid wuxuuna ii sheegay inaad adiga cashi igu cusud sidaa darteed ayuu halkan ii keenay waxna kama oga aniga qofka uu yahay qofka arrimaha ka dambeeya yuu yahay ma aqaano walaal qofka uu yahay ma aqaano
aan waxay ahaato martida markii hore hanaga tagaan kadib waxa aan lama horaan u aragnaa sameeyneena security company-ga wax sidoo kale waxaan ka arkaa kaamirsi sida meeshan ku dhigan gaarigaas meeshii imaaday darawalku waxa inaad iga goota mudane albi sadaqsa en marwa turkan ii hooyada way isku buuqayaan anigana marwa turkan waan celin waan waxba fahansii waa en kan adiga kala dhex galbal natalinaya iga soo bax baqashay gurigeega mar dambana yaan ku arkin saa gacanta way xanuunaysa na xanuunka badan ayaan ku marsiinaya na wadna salcisay anaga mar dambana yaan ku arkin gurigeega albi ayaad cudurdaar ka dhiganaysaaye waxaan ku dhaaranaya mar dambe haddaan meeshan kugu arko inaan ku baabiinayo gebigaagaba qiimaha yaruu albi ku hayana ugu baaba'ayaan ayaahe runtan u sheegayaa anigu meelan aadaayo malahan anigoon wiilkayga albi la hadlin aniga iyo wiilkeena dhexdeennana kuma qaadaan ku leeyay naahada caawa sooma oginna gabagabadaada inaad diyaarsanaysid anigu haddaba waan kuu digayaa meeshan haddaan kugu sii arko gabigaa kowbaankaasimaxaa kugu dhacay maxaa kaasiya ii sheeg maskaxdaada ma fadhida mee hooy ma fiican tahay gacanta way xanuunaysaa albiyo ma qof dambad weliba hooyan sii leeday maanaad qajilaynaad ugna naagtan gurigayga boos ugama bannaana anigu dooni maayo samirkayga inay iga dhinto waa idin baryaa naagtan dullida ee nacasta gurigayga iga saara intaanan kow ka siinin iga bixiya bees marka waxaaga waa xaddaaf maskaxdaada ma fadhida miya qoftan aad naagtan leedahay oo waxuna aad ku tilmaamayso waa hooyadee waa hooyadii anigii dhashay hooyadii miyaad tidhi oo anugu yaa nahay qofta nolosheeda xunta ahayd ee sunta ahayd ayaa ku saamaysay hadalkaagu fiirso waxaaga waa xaddhaaf qoftan waa hooyadee waxun inaad ka sheegtana ma ogolaanaayo waa sax in ay qalad hore u gasha laakiin sidaasay tahay ku xisaabtan inay hooyadee tahay in aan cid leeyana hayga sugin inakeen hooyo runtii aad baan ugu xumahay qoftan aad leedahay hooyo marnaba hooyo kuuma noqon karto maxaa yeelayada kuuma baahnaba damaceeda iyo baahideeda wax kale maaha ee waa lacag turkaan waan ku baryaa ha samaynin ha samaynin turkaan inaad samaysa iska daay xitaa ha ku fikirin turkaan waan ku baryaa ha samaynin lacag ah wiilkayga waxaasan aaminin maxaa waaye lacagta ee ka hadlaysarta maxay tahay lacagta wiilkayga waan ku baryaya beena sheegaysa hadalkeeda aaminin ha ku fikirin aniga wax khaldan inaan kuga sameeyo wiilkayga meesha naga keen waan baxeenaaye waan ku baryaha aaminin hay qaasim waxaanu ka hadlayna wax hore uu dhacayda wax kale ma jiraan adigoo yar ayay hooyada halkan ku keentay markaasaad tiri hooyaha iga tegin iyadana wax jawaabaa kumay siinin waxay ahaataba jawaabtaas aniga ayaa ku siinaya maanta hooyada lacag ayay ku siisatay qoftaad hooyo hooyo aad leedahay lacag ayay kugu bedelatay weliba lacag darteed ayay adiga kaaga fogaatay